wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta dhagax dhigay suuq cusub oo laga hirgeliyey xaafadda Farjano, kaas oo ay wasaaraddu doonayso in looga faa'iidaysto horumarinta iyo iibgeynta dalagyada kasoo go'a beeraha Jubbaland. Dhagax dhigga ayaa waxaa goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha, gudoomiyaha degmada Kismaayo, ku-xigeenkiisa iyo mas-uuliyiin kale oo qayb ka ahaa maamulka degmada iyo shaqaalaha wasaaradda. Wasaaradda ayaa wada sidii looga faa'iidaysan lahaa dalagyada beeraha, kuwaas oo muhiim u ah kobaca ganacsiga dalka. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka degmada Kismaayo Rashiid Cabdi Ibraahim iyo madaxa arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Jubbada Hoose Jaamac Ugaas Cabdullaahi ayaa wasaaradda ku bogaadiyey hirgelinta suuqan oo muhiim u ah bulshada Kismaayo. Gudoomiyaha maamulka degmada Kismaayo ahna duqa degmada Cumar Cabdullaahi Maxamed oo munaasabadda dhagax dhigga ah ka sheegay in dhammaan dhulka dowladda looga faa'iidaysan doono sida saxda ah ee dhulkani laga dhisi doono suuq laga helo dhammaan dalagyada kasoo go'a beeraha dalkeena. Annagoo ka duuleynay hadafka dowladda hoose ee ah adeeg u dhoweynta dadka, yaa maanta waxaan dhigaynaa suuqan. Suuqan waxaa iska kaashaday wasaaradda beeraha iyo waraabka, khilalaha siiyo iyo hay-adda FAO, wasiirkaas soo dhirindhiriyey. Dabcan dee dowladda hoosaana iska leh oo uun iska imaan doonaa, oo shaqadeeda ay tahay dowladdu waa iskaashi. Waxaan rabnaa annaga dadka shacabka ah magaaladan degani inay helaan baahiyaha asaasiga ah oo ugu horeeya suuqyada. Waxaa laga yaabaa xaafadan Farjano qaybta kore oo ilaa Ringi Roolka gaarta ilaa halkan waxaa la aadi jiray suuqa suuq yare oo ku yaala Canali. Waxaa laga yaabaa hooyadu inaysan ka gaari karin inay ilmaha usoo adeegto iskuul kale u dirto oo meeshaas intaa ka fogto waqti baan ka qaato. Waxaana jira qoysas badan oo dan yara oo intay taksi qabsadaan bishii $100 ku bixiya taksi inay raacaan. Arrimahaas aan ku duulaynaan waxaan u soo dhaweynay in adeega halka la keeno cidaalay cidii ka shaqaysa ku mahadsan tahay si loogu turo dadka loogu turo oo dadku u helaan adeeg dhow iyo kharash jaban. Shaqadeena waa saas. Marka waxaan rabaa dadka reer Kismaayo in horumarka laga qayb qaato. Wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Geele Aadan Maxamed ayaa hadal uu jeediyey ku sheegay inay muhiimadda koowaad ay siin doonaan horumarinta dalagyada beeraha. Suuqan waxaan daba joognay muddo aan ka yareyn 4 sannadood ama 3 sannadood in aan helno cid inaga caawiso. Annagoo ka fakarayno 2 option. Talada dowladda Jubbaland waxaa weeye sare u qaadidda horumarinta beeraha, garab istaagga shacabka danyarta ah. Annagoo ka duulaynay yaan muddo badan waxaan daba joognay in suuqan dib loo soo celiyo. Go-aanka dowlad goboleedka Jubbaland wuxuu ahaa in hantida guud ee ummadda u dhexaysa dhammaan dib loo soo celiyo, sida isbitaalada, suuqyada iyo waalaha danta guud dhammaantood. Sidaa darteed waxaa Ilaahay noo suurageliyey muddo dheer ka bacdi inaan helno cid naga caawiso dib u dhiska suuqan. Suuqan magaciisa waxaa la yidhaahdaa horumarinta beeralayda iyo ganacsata beeralayda iyo shacabka deegaanka degan. Maxaa yeelay dadku waxay rabaan beeraha waxay ka beeraan meelay geystaan ugu iibgeystaan. Dadka deegaanka deganna wuxuu rabaa meel u dhow oo maamadu intay kirliga dabka saarato ay kala soo ordi karato yaanyada iyo waxa la midka. Sidaa daraaddeed waa mahad Ilaahay aniga iyo gudoomiyeyaasha iyo mas-uuliyiintaba halkan waxaan u taagannahay inaan u shaqeyno shacabka reer Jubbaland. Awil Cabdi Cabdullaahi Labaqiid, Jubbaland TV, Kismaayo.